assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni wararka ee habeenimo daawadayaal barnaamijkan waa barnaamijkeeni koowaad waxaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda ee waddanka waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa falanqayn ku saabsan hal qodob oo ay tahay inay isku dagaalayaan ama isku khilaafi doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana ugu horreeya oo ay ka bilaaban doontaa qoorqoor iyo sidoo kale axmedoobe haddaba arrintaas muhiimka ah maxay tahay sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warar cusub ayaa kasoo kordhay arrintii debdemiska iyo buuqii ka taagnaa haddaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa go-aankiisii ugu dambeeyey u sheegay guddigii dabcan ka socday dadkii halkaasi deganaa ee madaxweynaha la kulmay dabcan madaxweyne qoorqoor uu soo abaabulay waxaana lagu heshiiyey arrin runtii dadka soomaaliyeed oo dhan ay wada sugayaan inay wax ku ogaadaan arrintaasi maxay tahay barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu hayaa sidoo kale barnaamijkeena waxaa ku daawan doontaan khilaafkii dowladda dhexe iyo puntland u dhexeeyey oo saameyn ku yeeshay xejka heer dadkii ugu yaraa puntland ay sheegtay in la siiyey sidoo kalena arrintan aysan ku qanacsanayn haddaba khilaafkii dowladda dhexe iyo puntland ka dhexeeyey miyaa xitaa xejkii saameyn ku yeeshay oo xujiyada sanadkan bixi doonta saameyn ku yeelan doona iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu haynaa khilaafka intaan la egsa dabcan puntland waxyaaba badan oo ay ku weynayso ayaan iyadana isla fiirin doonaa qodobadaas iyo wixii soo kordha ayaad barnaamijkeena wararka ee habeennimo ku daawan doontaan daawadayaal soo dhawaada waxaa idinka codsanayaa saaxiib yaraarad muuqaalka like saartaan liketiinu waa inoo muhiim waxaan rabaa daawadayaal qodob muhiim ah oo daawadayaasha aan raba inay ka aragti dhiibtaan dabcan mar kasta oo madaxda maamul goboleedyada hogaamiye ka tirsan ay dowladda isku dhacaan waxaa la isula dhacaa dan shaqsi ah haba ugu soo horreysa hadda madaxda maamul goboleedyada ee soo socda dabcan waxaa jirta in muddooyinkii sanadka ah xataa loogu daray ee gabaabsi ku dhow yihiin madaxda maamul goboleedyada intooda badan oo doorashadoodu ay tahay inay dhacdo haddaba ma kuu muuqataa meesha ugu horreysa ee axmedoobe oo hadda heshiis la-aa dowladda dhexe ay iska khilaafi doonaan ay tahay doorashada axmedoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ku dhisnayd mid uun isaga uu isu soo dhisayay aragtidaada dabcan waa inoo muhiim see dowladda u maarayn doontaa yacni muhiimadda hadalkaa raba inay fahantaan sidee dowladda u maarayn doontaa maamul goboleedyada inay doorasho qof fiicooda ka dhacdo maadaama dastuurka uu dhigayo in doorasho qof fiicooda dhacdo mise waxa meesha la sheegayay ee la abaabulayay oo dhan waa gacan ku samays oo labada dhinacba ma awoodaan aragtidaadu waa noo muhiim muuse soo dhowow dabcan qodobkan ayaan si toosa u gudageli doonaa laakiin waxaan ka hormarin doonaa khilaafkii dowladda dhexe iyo puntland u dhexeeyey durba saameyntiisa ayaa la arkay xujeydii xajka ee sanadkan ee puntland saameyn ayay ku yeelanaysaa puntlandna waxayba sheegtay in dadkii ugu yaraa ay heshay taasna ay aada uga xun tahay arrintaas saameyn intee la eg ayay yeelatay puntland si khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya maxaa kaloo macquul ah oo ay ku weyn kartaa oo ay dadkeedu ku weyn karaan cabdilaahi waa mahadsan tahay aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo daawadayaashaada sharafteleba waxaan leeyahay habeen wanaagsan nabad iyo caafimaad qabna u rajaynayaa intaas kadib cabdilaahiyow dowladda puntland waray soo saartay gaar ahaanna wasiirka cadaaladda ee maamulkaas ayaa warbaahinta la hadlay arrinkaasi waa uu ka duwanaa arrimihii hore ee waxaa laisku hayaa arrimaha la xiriira xujeyda soomaaliyeed xajkuna waa rukni ka mid ah markaasi tiirarka islaamka oo qofkii awoodo uu soo gudan karo cabdulaahiyow soomaaliya hadda waxay maraysaa heer xataa ma dhihi karno khilaaf u dhexeeya laba maamul ama waxaan dhihi karnaa keliya laba shaqsi kala aragti duwanaanta dani iyo xasan sheekh dad badan oo acmaasha xadka doonaya inay soo gutaan ayaa ku weynahay taa oo runtii dembi uu ka dhalan karo haddii waddankan ay cadaalad ka jiri laheedna anu waxaan maqabaa raggan in loo maxkamadayn lahaa cause of qofkan maxaan ku idhaahdaay wax ilaahay mar keliya uu ku waajib yeelay inuu soo guto halkii mar waxaa laga yaabaa inuu fursadii uu isagu u haystay isagoo heli kara dhaqaale ee ka go-antahay inuu xajkii tago in siyaasadda xasan iyo dani ka dhexayso uu ku waayo qofkaas waxaa laga yaabaa sanadka dambe inuu geeriyooda ilaahay yuu weydiinayaa yuu ku xisaabinayaa weye su-aasha puntland waxay sheegtay in la musuqmaasuqay wasiirka weliba si kulolu u hadlay soomaaliya oo dhan ayaa la sheegay inay kusoo aaday 11,000 oo qof in xajka sanadkan ay aadayso tiradaas cabdulaahiyo iyadu laftirkeeda musuqmaasuqa ku jira tira intaas ka badan ayaa diiwaan gashan laakiin waxaa la sheegayaa inuu musuq ku jiro iyadu laftirkeeda marka puntland waa la musuqay waxaa la sheegay in 700 qof loo qoray dhammaan deegaanada puntland
هدي عبد الله يو حجيدة صومالية أكو تون كنوقف لوقي بي صومالية أو دان هدا ترى انت اسكبه انك سؤال يا سبول الله بغلال كلا كم مقام مركا ووحل ليا ورنتي حد كنا سيدي سبوا كم ذا حبناء سياسة بونفلا محاوكتا ان اريمي وحبرشا هور لو سياسي وارضي دوكسيغ سرع مستقبل كود وخلق الكود قلي وحاوكتا هاي كوبادا عكتا حتى فوتبولك ان سامين ونسلان هوري خلافات كوية لتي هذا وحال لي سويمي ماشي حاجك مركب ميلا أسوع عنا بقران مين عبد الله وانا وحلا لي وركان ما انت مركي أسوع قارنتي وحو إلان نقضي وح أن آد وغن حي رنتي سياسة وحا في عن إن أي كلا كو كلاسو عنات إن كو حدينات هدي ضدك إسلام كأها حاجين لها ماشي إلهي يقول دوانا يا سمين لها حرم كي إلهي تقي لها عبد الله إسبار الله دكتو محان نور دمان انت أسوع عنا وايش وايش مركا واوح لقو حماد عبد الله هذا أمها تصنتهاي ولبا طبعا خلافك وحل ليه هدي وسيح وجيستوح يا رب أيضا أو كلا أيام معقولة إني طبعا بنت لان كوي سأمدت كيدو كوا يعني موسو نعك له هدي أيون أجنو حجر خلاف رنتي سجنا سامين وين يلان كرا كاسو بدح ما بقبل ده أيتها هلك إسكار كدونان أو طبعا لنا ما مل قبل ده دورشة ده مركز الجارة مركز دورشة ده مدح ما مل قبل ده الجارو ما موقتها إن دولة النحى أي تاهل كي أي سد الطاس كه قبل لعبان لها اختلاف كدولة النحى إيه ما ملقو بلادي ده طبعا ولا ليه كرا عبد الله يو صوت نيم ولا بس ومالي هاد سد أوقت هاي دنيه س يو كشخة بالقياس شملون أديك أصلا يعني كم دولار وجنح سد قال بدن وكجرو بلس أباهن فهم جود إن أتكق على التسيستم كإيقاب كله وشقيه haddaba manager saadi xirsi ayaa diyaar kuula ah in ay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqeysto iyadoo waliba ku furi doonto dukaan online ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah si aad u heshid kaliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda sidoo kale markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa waxan ka socdaa Cabdullaahi Daacad si aad u hesho fursada qiimo dhimista iyo koorsooyinka free ah ee ay bixinayso manager saadi xirsi dantiisa hadii uusan ka dhex arkin arimaha la xiriira doorashada mas'uulkaasi wuxuu isku dayaya Cabdullaah iyo sidii wax kasta uu ku afgambin lahaa ma fiirinayo inuu dhig u daadanayo ma fiirinayo inay dad u barakacayaan ma fiirinayo dan kale oo Soomaaliyeed kaliya muhiimadiisu ninka Soomaaliga ama dowlad goboleed ha joogo ama dowlad dhex ha joogo waa in kursigaas isaga uu helo hadii uu waayo wax walba uu sameyn karaa marka Soomaalidu waxay tiraahdaa dabeyl haday timaado ama xaaba dabeyshaas ay wadato nin walba ishiisu gacanta saartaa maamul goboleedyada hadii la isla gaaro doorasho nin walba wuxuu ka shaqeynayaa sidii uu ku soo laaban lahaa hada doorashada Koonfur Galbeed ee November ugu sokeeda qaab uu shaaciyay madaxweyne lafta gareen waxa la leeyahay qaab maxaa ku jiraa wax ku socon karaan maaha waa bob iska cad sida ay qabaan siyaasiyiinta horena waxa uu ogeeyay madaxweynaha isaga ka horeeyay gudoomiyihii baarlamaanka mudane jawaari oo aqoonyaha Soomaaliyeed oo ogtahay dalkan halka uu ka joogo in loo diido inay tagaan bay dhabo waa dadkii deegaanka la lahaa waa dadkii xilka ku wareejiyay maxaa ku jiraa siyaasad Soomaaliya halka ay marayso markaan fiirino waa kursiga markii la gaaro kursi jacaylka ka timaado halka ay marayso marka waxa waaye maxaa ka filan kartaa Axmedoobe iyo ragii marka ku dhimanayay baash waa xaq ay ka sii jiraan waay marka Cabdullaahi dawladdu isgoys adag ay taagan tahay waana waxay waxaan dhigi karnaa dawladdu waxay guranaysaa nafsi ay maxaan ku jiraa baaratay sababtoo ah dadkan ay u adeeg weysay deegaankan ay u adeeg weysay ummadii maxaan ku jiraa xaalad nololeed ku sugan Soomaaliya dhaqaale darro ka jirtaa lagu leeyahay Muqdisho waa aragtay maalin walba dooqada laga dhisaayo marka uquwadii iyo dhaqaalihii masaakiinta ee la qaatay wuxuu dhaxal siiyay sida maanta amareyna madaxweynaha isaga ay hadda madaxda maamul goboleedada laf dhun gashku yihiin hadda arimihii dastuurka ah intee ku dambeeyeen aaway Cabdullaahi kulamadii uu madaxweynuhu ku baaqay adiga oo ah madaxweyne jamhuuriyad Soomaaliyeed oo 20 milyan oo Soomaaliye madaxweyne u ah dowlad goboleedyaal madax dowlad goboleed oo gubernatoora oo adiga madaxweyne ugu yeertay oo iyaga iyo ciidamadooda hadii la isku daro Cabdullaahi oo ilaahay xaalkooda oo afar iborta inay maxaan ku jiraa ku iimaan waayaan oo amarkaaga diidan maxay muujinay daciifnimadaada muujinay waxa aad tahay marka dawladdu fashil ay ku jirtaa
واصل أركي دونا عبد الله سيدي إيه ما عليه الكاس طبعا موسو دستورك وحو لغايا ان مامور قبلاده اي دولاد الحبه دور شقف في عوده قبطان مركي اوه الرئيسي قفكي اوه الرئيسي دستورك طبعا جبي وحو احمد حسين حسن شيخ محمود warqad di kasoo baxday ee ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada wuxuu ku sheegay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyadoo ay tahay in loogu yeero hoggaamiyasha ma muuqata marka hadda dastuurkii baarlamaanka ansixiyay ee doorashada qofi codka inay wadanka oo dhan ka dhacayso maamul goboleedyada ay qabanayaan ay tahay in hadda aysan muuqanin wax ifafaal ah oo arintaas muujinaya heer shabeelle iyo koonfur galbeed hadda ugu soo dhow magaalada muqdisho ama dabcan maamul goboleedyada ugu soo dhow dowladda dhexe حتى طبعا قبل كبنادر درس لا ايجي حتى واحد اللي هي كمان عكرت دي ندو دي قيبه بدن او كم اذا حر معهن سي مركا دستور كي لقول نعم طبعا وحي كقرنا لقوا انسحين كرا موسو عبد الله وحال وحال يري حارانا نرك حلال مرش دستور كان اولو وحو اها بادل مدحوينو بلمه وقال اسكا كبحي معارض وسنقنعين محافظكي او حلواندي بارلمانك انتي قيلنا انا الانسحيي اساغان اسكو غوراي هدي ديب او راعنو هيرشابيل يو كونفور غلبيدا غولك بنادر درسلا عبد الله هيرشابيل هدا دغالدا كسوقو اوغتا لكن كونفور غلبيد مغالوينك شباب غودوميان سدا حضر واجد تييغلو محال دي جري بيدبا اريدكيدا haddii asa uga baxdo deenuna iyo deegaanada 20 kilometer u jira waxa weey shabaab ajo sidee lafta gareen november tan soo socota oo maalmaha kooban naga xigan uu ku qaban kara doorasho one man one vote aqalka dadka ma lagu ciyaaraya wax socon kara ma hirshabeelle waa lamid muqdisho inkastoo amaankeedu bilowinkii dambe soo hagaagay haddana doorashada madaxweyne ee Soomaaliya Cabdullaahi waxa naga xigo 2 sano madaxweyne xashiq may 2022 la doortay may 2024 mareena almost 2 sano qaba laba kala u hartay 2 sano hadii wan ma wan fool lagu qabanayo farmaajo wadankan ma ka bixi lahayd kula tah mise doorasho oo teendhada lagu laabanayo xildhibaano lacag ka qaadanayaan oo aad laha farmaajo isaga rabay inuu 2 sano ku qabto wan wan fool waa laga diida cagaha lagu dhagay xasan oo adiga yaa ka yeelay waay marka su'aasha marka cabdullaahi baashaan waxay u muuqataa xaq hada madax ugu istaagto ma jahu taaga wixii dhig jiray amal madaxweynuhu wixii asaga uu dadka ku eedeey jiray ee uu 4 saac media la soo taagnaa maanta isaga haysta wuxuu farmaajo ku caay jiray wuxuu dowlad goboleedada ku caay jiray banaan cilay ku qabsatay marka sidoo u maareeyo indhaha ka fiirineyna anagu arki doona tabaan Soomaalidu wixii hore ugu mahmaaday Muuso gurbeenkii la xadmay lagu yiriyaa la rabaa marka dastuurkii hadda baarlamaanka meel mariyeen dabcan dad badan ay leeyihiin sida ay wax u dhaceen waxay ahayd si boobsiis ah in la meel mariyo oo dadkii shacabka ah lagu qanciyo inay wax dabcan wax la qabtay wixii la qabtay laga mar dhaliyay ay darrutii dadku sugayaan dabcan qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa daawadayaal qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay waxa arrin weyn ka taagnayd Muuso dabdamiska oo dadkii halkaas ku noolaa ay sheegeen inaysan haysan meel ay aadaan deegaanadoodii dagaalka Al-Shabaab uga soo barakaceen haddana ay meeshaan naf ka raadinayaan lacag ay guriyo qaar iyo ku kireystaan aysan haysanin doodii ugu adkayd ayaa in muddo ah taagnayd oo sida dadkan la yeelaya go'aanka madaxtooyada Soomaaliya ay soo saartay xogaha la helayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay waxay tahay in arintan sida uu isaga dabcan go'aamiyay ay u dhacdo dadkaasna ay meesha ka guuraan laakiin waxa leeyahay isbeddel waxaa jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka leeyahay meel dowladda ay idin dejinaysa ayaa la idin raadin doonaa xogaha soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu hadda halkaas go'aansaday in dhulka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee daarta Saybiyaan u dhow ee dabdamiska uu go'aankii ugu dambeeyay ka soo saaray madaxweynaha ayaa waxa la sheegay in gudiga uu ka ballan qaaday in dhul ku filan qoysaskaas laga kiciyo halkaas la siin doono sidoo kalena ay dowladdu bixin doonto haddaba arintan runtii aad ay muhiim u tahay dabcan dowlad dhul bixisana dowladdii siyaad barra ugu dambeysay oo dabcan dhul dadka siisa dadkan intee la siin karaa intee macquul ilaan waxaan ognahay xataa dhulalka magaalada ka baxsa inay dad dhul dad ugu iibsan yahay dad leeyihiin ay tahay se leedahay dowladdu way u qorsheyn kartaa
عبد الله اسمه اللي هو يعني هذا ضد كاسة دبدمسك إني كجوران رول كله هيلكر صوتوا دولة دين وانا قانا بلن قادين ما يحونها وانا قانا رول كمقدشة هذا السر أيهين وأكت هاي دولة دو أرجنتين رول كي كلايب وحوا عقف قليش بقى يدو ضد كدقنين بقى أي سنة لين مركا ووح أنسو عن كلين واعي ما يحونه جد جاسي وحوا يقوض مقشي وحنها وقام وحل ليجريو كلا واعي كليه وحال روا قاب كهل كان لو صار لها haddii dhulka la siinay dawladdu ma iyada dugto dawladdu iyada ay sanbadan u ahayn ba in deegaanadan maxaan ku jiraahay noocan oo kala ah in laga hirgeliyo adeeg dawliya dawladda adeegay wuxuu ku qulxoon yahay hareeraha magaalada dawlad walba ayna runtii adduunka hadda aragtid elaborada immigrationada meelaha lagu shaqeeyo isbitaalada dawladda wuxuu ku yaalaan magaalada ku hareereysan yihiin marka dawladdu hadii dhul dadkaas ay u heli karto waxay ahayd inay ayad iska dagto oo dadkan la barakeeyo tan kale dadkan meesha jiingada ka dhisteen jiingada hadii maanta la jabiyo bari ku dhismi meesha waa dadka inaa dantooda iyo dhaqaalahooda ka fikirta ilaa adiga dawladdu ah tan kale dadkan dhulkan iska banaana ayaga dhistay dawladdu dhaqaale kama galin shidaal kuma bixin biyo kuma bixin koronto kuma bixin korontada jeebkooda kala baxaan biyaha si lamida waxbarashada sidoo kale wax kasta oo tasiilada ayaga isku bixiyeen kaliya dhulkan ay degan yihiin ugu timin marka dadkan dabdamisku waxaan leeyahay ilmo adeeryaalow ilaahay ba arsaaqada bixiya ballankaasu ballan hadda dhacaayo uma eka beerka xirta ama ijaar daga ama deegaanadiinu ku laabta ballantaasuna mid soconaysa ilama muuqato caqliga saliimkan waxaan rabaa inuu shaqeeyo in haddaba xabaalihii qodaya ee Argentina jajabinay ee dhul hor leh oo booba raadinayo inuu dhulkiina idin dhaafo ama dhul kale idin siiyo waa waxaan habeenna lagu seexan maalin lagu soo toosin markii waxaan kula talin lahaa inaysan isku daalin waqtina iskaga lumin ee magaalada sida kale ay ugu noolaan karaan ay ugu noolaadaan caadiyana dawladdan dhulbaba isaga caan baxdaba 16kii ilaa iyo 2000 intii u dhaxeysay dawladdii xad shiiq uu hoggaaminay dhulbaabkii ugu badnaa ee Soomaaliya ka dhaxay laga soo dhacay 2015 May markii uu soo laabtay xad shiiq ilaa yoomina hada dhulbaabkii ugu badnaa soo marka mashaariicda ugu badan iyo dhulbaabka ugu badan waxay yimaadaan xilliga dawladda baahida ugu badan waddanka waxay timaadaa xilliga xasiiq duruufaha ugu badan sababtoo ah malaayiinta waddanka soo gasho akoon gaari ku dhacaan Cabdillaahi oo lacag akoon ku jirto nin hayso aduu waxba ka cuni kartaa dalkii ka dhaqaaq malahan ee wal dhulalka la gala gelin jirsa ogtahay iibsiga dhulalka socday ganacsiyada kala socday xoolaha laga ganacsanaayay Muqdisho hadda hilib la'aan ku dhacaa lagu leeyahay nin walba war madaxa nin fiiri mashruuc dawladdan AAB wax la dhahay kaantay bajaajida la buufiyay guriyihii cashuuraha daafa lagu soo rogay jidadkii waxaa lagu leeyahay wadadan jidaha la dhisaaya jidkan la dhisaayo boos walba oo koo waxaa lagu leeyahay dawladda 4000 ka rabta adoo ii dhisnaaba la qaatabe ana intortayda hadda ana 4000 qaad ka 4000 ka qaad intee geysan dhaqaale marka aqliyad shaqeysaba maaha dawladdaanu waa wada mashruuc socdo waay waana wax laga yaaban yahay ilaahay madaxdeena soo hanuuniyo dhaqaalaha wadankan dadaa isaga takrifala hatta wadanka kuma bixinayaan Nairobi ay tagaayaan Habasha masaaj ugu marinayso war waxaan dhig iyo damir iyo mid wax ay leeyhiin oo ma jirta saaxiibo madaxay ka galayaan la arinta uu soo runtii ka dhawaajisay oo in wixii hadida ahaa ee wadanka uu lahaa dabcan wadan shisheeyay la geeyay runtii waa wax jira barnaamijkani ugu dambeeyay ayaana dabcan arintan uga hadalnay iyadoo runtii dadka siyaasiinta ee Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ba ay tahay inay wax badan runtii arintan ka ogaadaan Moose aad u mahadsan tahay daawada iyo barnaamijkani wararka ayaan guud ahaan jeclahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo barnaamijka intuu socday waxa kala qayb galay saaxiibkay Moose Cabdulle anigu Cabdulla Daacad ayaan idin la socodsiinay saaxiibyal barnaamijkan mid la mid inta ku kulmi doona saaxiibada inuu jecelnahay waxaanu leenahay nabadgelyo